wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa booqday xarunta horumarinta dhalinyarada ee Haga ee Buuhoodle iyadoo wasiirku sanadkii 2020kii oo xaruntan si rasmi ah uga furay Buuhoodle xaruntan ayaa waxaa lagu bartaa kombiyuutarka ilaansaarka korontada luqadda Ingiriiska iyo Soomaaliga waxaana imka ka faa'iideysta oo wax ku barta in ka badan 250 qof oo isugu jira dhalinyarada deegaanka Buuhoodle wiilal iyo gabdho oo xaruntan si bilaash ah wax looga baro wasiirku waxa uu booqday fasalada kala duwan ee xarunta ka kooban tahay waxaana halka ku soo dhaweeyay maamulka iyo macallimiinta todowo Hage Youth Development Center Buuhoodle way kugu diyaar yihiin ardaydii wax ka baranaysay oo dufcado kala duwan leh qayb raba inay qalin jabiyaan qayb dhexdhexaada iyo qayb bilow ah qaybta korontada oo hadda qayb fasalka korontada oo qaybtii koowaad ay haddeer ka baxday qayb dhexdhexaadina ay ku jirto qayb haddeer hoose oo bilowna ay ka mid yihiin fasalkan waxaan ku barannaa elektariga qaybihiisa kala duwan sida aad haddeer ka aragtaan scale voltage DC system scale voltage oo ay halkan sharaxaad buuxda ay ku qoran tahay waxaa kaloo aan ku barnaa electricity-ga iyo sida loo daaro gulubka lambada loo shido installation-ka iyo qaybaha kala duwan ee korontada xarunta farsamada gacanta ee Haga Youth Center Buuhoodle ee class-ka aynu joognaa waa class-ka computer science-ka ama computer-ka ardayda ku jirtaana waa ardaydii kooda iyo barka gali jirtay waxay marayaan class-kan class buugii saddexaad ee lagu magacaabo Excel-ka bay baranayaan oo buuggii ku soo gabagabeynayaan waxay inay soo kormeerayaan ama ay soo xisaab xirayaan iskuul dhan oo waxay soo natiijadiisii sameynayaan waxay soo koobayaan ay ardayda ama ay arday waliba by individual ama keli keli u xisaabinaya iskuul dhan ama iskuul dhan buu manage kareynaya marka ardaygii dhacay iyo ardaygii baasay iyo inta maaday galeen iyo amid waliba average ka inta wax haysto waa baayn ala arday u xisaabinaya waxaan hay macallimadii iskuulkan ee dhigta online-ka iskuulkan waxa la dhahay iyo center waxa runta horumarinta dhalinyarada anigu waxaan hay macallimada online-ka waxaan hay toolay de galaaskan hadda aan ku jirno waa galaaska labada saddex galaas ayaan u dhigaa galaas hore waan fasaxay galaas dambana wii xaday ardaydan waa difcadii labaad difcadii koowaad inkoo san xilada qalinjibinta loo dhigin way qalinjibiyaan hadda cashirkan aan dhiganayna waxa weeyaan waa cilaanka gooskooska yacni cilaankuna shaqada badan buu leeyahay shaqadan waxa la dhahaa gooskooska ayaa la dhahaa waana shaqadii cashirka ugu horreeyaan maanta u dhigayo klaaskanu waa soomaali xisaab barataa weliba bilow ah waxaana tahay wasiirka keliya ka shaqeeya maamulka Puntland ee kusoo kordhiyey deegaanka wax la taaban karo waxaana tahay dadkan waa dad si bilaash ah wax ku barta adeena daabaalka ku hayaan hay'adda UFPA wasiir gabadhii waxaa halkan si wada jir uga hadlay Kaafi Faarax Aadan oo gacanta ku haya xarunta horumarinta dhalinyarada ee Haga ee Buuhoodle oo si weyn ugu mahadceliyay wasiirka shaqada ee shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda Puntland Jaamac Faarax Muuse kormeerkan ugu yimi iyo hay'adda UNFPA oo wasiirka ayaa dhinacyada halkan ka hadlay waxaana hoosta ka xariiqay inay sii wada doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada iyo guud ahaan dhalinyarada Puntland meel kasta oo ay joogaan anigoo ku bilaabay magacayga Axmed Faarax Aadan maamulaha Haga Youth Development Center ama xarunta horumarinta dhalinyarada ee Haga magaalada Buuhoodle maanta waxaa halkan ugu soo booqday wasiirka shaqada shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha dawladda Puntland Mr. Jaamac Faarax Muuse centerkan ugu soo booqday maanta waxaan siinaynaa warbixinta centerka iyo qalkan aan joogno waxa dhigta waxa lagu dhigtaa afar qaybood qayb elektariga qayb computerka iyo qayb cilaanka ingiriiska iyo kale soomaali xisaabtii aan barno dadka waaweyn ee waxbarashadu ka soo daahay si aan u barno waxa sida wax loo akhriyo iyo wax loo qoro marka centerkan waxa dhigta dad gaaraya 271 arday baa dhigta cilaanku waa saddex qaybood saddex sadood bay kala galaan marka waa lixda arday bay ka koobayaan cilaanku oo saddex class bay kala galaan computerka oo kale waxay galaan 47 qof weeye waa saddex class elektariga oo kale waa saddex class
وصدق مختبئ أنا كلا جلان سومالي حساب طوال بجلس تدين العقوف على نورك تا مركات توتلهان نغاني أرتدى حرام تبلك تا لا بقول تدبات يوم كوف بقى فايديست وأنا بلاش سب بلاش يبقى فايديستان سنتر كان مكوا حفري سيركا شغالة شغالة دلني رضا دولة بطلة وأنا قوم هذا علينا إنه دكان كان كسر كرديين نسنت رنا عنو كلا وسب بلاش وحلو جبرتو ودك كانوا قاعد بقى فايدان وحن كلهم هذا علينا هيدا يو إن إف بي إيه ويسكول كان قاعدين يوم حرمتها كان جيسته شوفنا ما أنت حرمتها دلني رضا هرمونات دلني رضا هاجي أم با هاجي يوث ديفلومنت سنتر هذا بوهلة آه حرون لو تلقى دلني رضا كذا جديسن إني راح كبرتان قبل كعين إني كبرتان ما دوي كذا جديسن أو بدن ما دوي كحرف لا ما دوي كالكن أي كبرتان وعكم إذا إنجليش كا يو كمبيوتر كا كورنتا دا يو سولر كا إلان كا يو برنامج كا آخر سؤال سلانتا أما ليتراسي أن يمرسي سنتا كان روح فرنا مدلح بلودا وانو فرني بشي مارج سنة في هوري لبكون يلا باتن ونتي وحن كفرنا يمركا تلايرو أرتيا لكن ما انت دان لكم صوب بغضي وانا ركاسي دايو كوريان اما يوبا لارتي تلا أرتيا حرومتنا من سنتر كان ويمنكا قاريسا لا صدح تركو دو صدح بغضو أرتي هلكا يما انتا سهايين إلا كنتون أرتي تسوحي موچنيسا هرمركا اسبدلكا سنتر كو سمين ايو وحا ان هل كان هنميد برنامج شكل جديسان هو ان ربنا بوشدا كل جديسان ابو هولة ان الله كولانو لنا وعي جلينتا ان الله كولانو اضياشا كل جديسان يو رضا كل جديسان بوشدا المملكة الدولة دا يعلمي لك الجديسان دو عنو هلسا ان انو سمين دونو حفلة قلين شبينة وقلين شبينة يعني لا بقول أرضي وكقلين شبينة ما حد كان أنا حرونتن وبرتاي كرمت هذا يو كمبيوتر كا يو لغة إنجليش كنتي أنا دفع حد يقول ريسي كقلين شبيسة ما يتي حرونتن عن دريمينا سيدا بوه الله لغة دريمي حرونتا كنتي فصل الله ولا ما أنت كرمرناي كرمر ما كنت أنا وانصامرناي aad iyo aad yar baan ugu bognay hormarka aad ka weyn ee ka socda xaruntan iyo tirada dhalinyarada ee xaruntan ka faa'iideysanaysa waxana ka baranaysa